bilowno wararkeena. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo saaray war ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha Niisamahad Maxamed Salaad oo isagu markaasi ah nin aad ugu dhow madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi saraakiisha ee hay'adda ka tirsan waxa uu amray in baaritaano dhab ah lagu sameeyo hubka uu haysto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hubabkii kala duwanaa ee uu geeyo gobolkaasi Gedo. Warar lagu kalsoon yahay oo naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegaya in tirokoob lagu bilaabay hubka yaala deegaanada gobolkaas iyo shaqsiyaadka gacanta ku haya. Taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi Bakaal Koke oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay gobolka Gedo ayaa taliyaha Niisamahad Maxamed Salaad kula heshiiyey in gobolka iyo hawshiisa isaga markaasi la hoos keeno. Xogta ayaa tibaaxaysa in taliya ee Bakaal uu bilaabay in uu qorayo hubkii ay dowladdii Farmaajo u keentay ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolkaasi iyo tirada ay gaarayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in laba qodob loo xil saaray Bakaal Koke inuu fuliyo, tan koowaad oo ah in uu soo sheego hubka ay dowladdii hore Gedo geysay iyo tan labaad soo wareejinta dakhliga kasoo xarooda garoomada diyaaradaha gobolka oo horay ay u wada qaadeen amaba ay u wada qaadan jireen Bakaal Koke iyo Cabdulaahi Kulane balse hadda saamigii Kulane uu ku wareegay agaasimaha Niisamaha Talaad. Si joogista maamulka hadda ka jira gobolka Gedo ayaa ah inay la shaqeeyaan taliska Niisaa Muqdisho oo amiirta ay halkaasi ka timaadana ay qaataan. Dhinaca kale, wararka sheegaya in ay markaasi tirokoob lagu sameynayo hubka hadda lagu ilaaliyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu yahay war markaasi weyn ee xoogaysanaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in uu markaasi booqasho ee ku tago ee gobolka Gedo iyadoo arrintaasina uu si weyn ee kaga fakarayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka Niisa qaybta gobolka Gedo Bakaal Koke oo ka hadlay markii ugu horreysay ee khilaafka xoogeystay u dhexeeya maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madobe iyo kan gobolka Gedo ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaadeen inay tagayaan gobolka Gedo si ay u dhageystaan tabashada ay ka qabaan dadka degan gobolka Gedo hoggaanka maamul goboleedka ee Jubbaland meesha looga saaro. Hadda waxay naawilayaan waxay ahayd dowladdii cusbayd iyo Gedo maxaa laga yeelayaa oo ay Facebook kasta ku qorneyd oo aad arkayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ballan qaaday Gedo in ay imaanayso islamarkaana ay cabashadiina dhageysanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynaya in toddobaadyada soo socda uu tago gobolkaasi Gedo, waana tallaabo bilow u ah in meesha laga tuuro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu la heshiiyo gobolka Gedo islamarkaana uu kula heshiiyo in ay siyaasiyiintaasi isku diyaariyaan dagaal lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madobe. Sidoo kale, Bakaal Koke ayaa waxa uu sheegay in muhiim aysan ahayn in gobolka amnigiisa lagu ciyaaro balse ay tahay in amniga la wada ilaaliyo. Sidoo kale, taliyahan ayaa digniin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo waxa uuna sheegay in askarigii dhibaato geysta la horgeyn doono maxkamadda islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegtay in ay wada hadallo ka bilaabayso gobolkaasi Gedo balse ma jirto cid aaminaysa Axmed Madobe inuu halkaasi tago. Waxayna noqon doontaa in Axmed Madobe laga takhaluso ama in reer Gedo markaasi laga takhaluso, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in markaasi uu fudud yahay in Axmed Madobe markaasi meesha gebi ahaanba laga saaro. Waa xagaag. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu go'aan ka qaatay qofka loo magacaabayo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in uu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sida la xaqiijiyey. Xasan Cabdi Cawd ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac sida lagu sheegay war saxaafadeed ay soo saartay dahabshiil Group. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawd sida la filayo, waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalka. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada, dahabshiil ayaa si weyn u taageertay dhaqaalaha ee markaasi dhaqaalaha ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere, dadaalkaas oo aan miro dhalin. Dhinaca kale, la wareediyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya Soomaaliya Mahdi Guuleed uu dadaal xoogan ku bixiyey in uu markaasi kursigiisa sii haysto balse
ugu guul dareystay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa la filayay in ay ku bataan xulafadooda ayaa waxaa si la yaab leh hadda u xoogaysanaya suurtagalnimada ah inay soo galaan shaqsiyaad aan horey wax ugu darsan oo xitaa ay markaasi ku jireen amaba ay ku jiraan xubno nabad iyo nolol ah. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dad badan ayaa isweydiinaya Ra'iisul Wasaare Xamse ma ka dhabayn doonaa ballanqaadkiisii ku saabsanaa in uu isagu markaasi xukuumad tayo leh soo magacaabi doono. Xamse oo markaasi isagu magacaaban in ka badan 40 maalmood ayaa weli markaasi soo dhisin golihiisa wasiirada, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in uu weli wado la tashiyo. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse ma fulin doonaa ballanqaadkiisii, inkasta oo si rasmi ah looga ogaan doono magacaabista xukuumaddiisa. Waxa markaasi uu yahay ayaa haddana waxa la rumaysan yahay in Xamse uu fahamsan yahay in sida uu ka yeelayo ballanqaadkiisii ay halbeeg u noqon doonto ballanqaadyadii dhowrka ahaa ee uu sameeyey tan iyo markii la magacaabay. Sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Xamse uu qaadi doono jidkii hore u jeexnaa ee mas-uuliyiintii ka horreeya, taasi oo ka dhigan in xukuumaddiisa ay u badnaan doonaan xildhibaanada golaha shacabka. Ma aha wax cusub dhismaha xukuumadda in xubnaha ugu badan ay kasoo galaan golaha shacabka marka loo eego xukuumadihii ee markaasi kala dambeeyey. Si kastaba, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad tayo leh oo dardar gelisa howlaha culus ee horyaalla, isla markaasna meel marisa halhayska iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xamse uu isagu markaasi yahay nin naftirkiisa marka aad u dhiifoon, isla markaana ay dhab ka tahay in uu hawshan qabto. Raabishka qaybihiisii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u diray dalalka Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Afrika oo maanta lasoo gabagabeynayo, isla markaana lagu qabtay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, ayaa u gudbiyay codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee markaa daladan, isagoo tilmaamay dadaalka uu muddada badan ku bixinayay sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen ururkan loo soo gaabiyo EAC. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan kheyraadka ceegaaga sida macdanta, xoolaha iyo beeraha, kuwaas oo Soomaaliya ka dhigay mid ka mid ah dalalka ugu mustaqbalka fiican gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyay muhiimadda dalkeena iyo gobolka ugu jirta in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto dalalkan, isaga oo markaa ka codsaday dalalka in si aan laablaab lahayn amaba aysan ka labalabayn in ururkan ay Soomaaliya ku biirto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyay dalalka gobolka markaasi ee geeska Afrika ku yaalla. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay khasaaro xoog leh oo ay gaarsiiyeen ciidanka Liyu Police kadib dagaal saacado qaatay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalada ee askar lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay magaalooyinka Yeed iyo Caato. Meydadka askarta Liyu Police iyo xarumo ciidan oo la gubay waxayna sheegtay in ay markaasi dagaalkaasi ku dileen ilaa iyo 87 askari oo Itoobiyaana. Sawirada Al-Shabaab ay baahisay waxaa markaasi ka muuqda meydadka ciidamada Liyu Police iyo xarumo gubanaya. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa meydadka askarta oo yaalla qaybo ka mid ah deegaanada Yeed iyo sidoo kale Caato.